عيد وناكسن أفكينا يلوك كلمدودو وحي إيمان كان عربي يقولها ونحوغا هدان كالصغير قاد إنت آنن هيا فاهمين أيان جعلها إذن كورالي جبوتي دينا حبيبك دلكينا أن وضا جعلنا هاي وحا أنقبنا إن وددي توسنيد وكجوغو إن تدالكينا مدن مدينة إسجعيل كينا محان إلى هذا إسكو نحريس دينا أن إسكو نحريسان إنو إنو دل كينا كدقي دل لا آمنو ودقن وحاو دقن يهينا دات كي سعيا آمن سن dadkii sayyale anaga ale wadankani anaga iya dumeera ilaman law yaadu anaga ale anaga iya anaga iya ilaashaneena anaga iya isku dul qaadaneena anaga iya yeleena in magaranaysa ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaasho nagula noolaadaan ixtiraamna noo yeeshaan annaguna aan ixtiraam u yeelanno gobolkeenna haddii wanaag iyo walaalnimo ay ka socoto annagu kuwa ugu horreeya ayaana kuwa ugu horreeya waxaan u nahayna maxaa yeelay markii horeba kuwa u horreeya umbaan ahay markii horeba kuwa jecel dalkooga iyo wixii jaarkeyga ah inay si wanaagsan ula noolaadaan annaga ah waxa aan dee dhaqaale haddaan laga hadlo siyaasad haddii laga hadlo dimuqraadiyad iyo maamul wanaag haddii laga hadlo innagu safka aan ku jirnay meel wanaagsan weeyaan waxa keenayayna dadkeenna wey waxa keenayay dadkeenna wey waan ku celinayaa haddana mar kale maxaa yeelay haddii uu dadku madaxa isgeliyo haddii uu dadku ay niyaddu ka xumaato haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkoogu uu dalkooga ku jiro dal ma noqonayo dal ma noqonayo wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo waanan aragnay dee dalaal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo waan aragnaa annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay nicmad dad baa jiraa yidhaahda waa dal yaro dadkooguna uu kooban yahayo suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan annaguna waxaan leenahay dalka yare nicmad iimay yarantaaba nicmadaba wixii aan ahaynaa annaga waa isgaarsiin karnaa waa isku naxariisan karnaa waa isjeclaan karnaa waan istirin karnaa waan istabi karnaa waxa aan dalkeenna ayaanta ciidda oo ka mid ah ayaamaha barakaysan inaan mar kastiba aan isxasuusinno waajibkeennu weey wadankeennu xaq buu u leeyahay xaq buu nagu leeyahay حقي سئنا قدنو واجب كأنه وياه السلام عليكم ورحمة الله